بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أنا المركة أول رئيس الله مهد اسكالي، ثم وانقوم هذا علينا يا ذيه يمار التعليم إذا عدى شغالها إذا عدى لمانتيس. انت اكيد بوحن رواينا عن الله برنامشي أدوره aan rabaa inaan iska soo koobo oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo murugsan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro nimankan dowlad goboleedyada oo runtii noqday wax mucjiso ah, ummadda Soomaaliyeed ku noqday dad wax magarada, siday u badan yihiin, ku noqday dad mucjiso ah oo aan u aabayeelayn dal iyo dad iyo diin, midna aan u aabayeelayn waxyaabaha aadka wax loola yaabaha waxaa ka mid a niman u dagaalamaya, muxuu ahaa markaad dhegaysato waxay u dagaalamayaan khaliidkii iyo imaaraadka, gurigoodii bayna gubayaan oo dhibaataynayaan. Wax caqliga bini aadamku uu markuu fiiriyo uu ka gilgisho runtii ama uu ka qajilo ayay samaynayaan. Waa dad sheeganaya inay dad badan mas-uul u yihiin, waa dad aan istaahilin xataa uu harkin looga tago. Ninka u dagaalamaya Dubay ama Abu Dabay u dagaalamaya ama Sacuudi u dagaalamaya oo magaaladiisii ay cawro tahay oo laysku haysto waa mucjiso. Bal barnaamijka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a hadda uun keliga isweydiiyey Xaafi Cabdiweli waxay u dagaalamayaan Dubay iyo inay xiriir la yeeshaan, gurigoodii oo gaalkacyaana waa laysku dilhayaa, laba wiil oo walaalo ah oo muxuu ahaa isku bah oo laba aabba kara ah, aabbahoodna uu koonfurta kasoo jeedo, hooyadoodna ay kasoo jeedo dhinaca kale, ayaa isdilayo isku hooyaa. Way garan la'yihiin inay walaaleeyaan oy wax u qabtaan, waxayna markaad dhegaysata ma xishoonayaan, xataa waxay ku leeyihiin annagu waxaan u raacnay meel heblaan u raacnay, war dadkoodii iyo mas-uuliyadoodii awey. Dadka noocaasoo kale ahaana hortaagan oo mas-uulno ah, ilaahayow adaan kuu dacwannahay, ilaahu adaan kuu dacwoonaynaa ee arrintanada xalli. Waxyaabaha la yaab kalebay ka mid tahay, waxaan dhihi lahaa war isku xishood oo isku qajila. Waxaan baaq u diri lahaa galmudug qolooyinka isku haysta. Waxaan odhan lahaa war muxuu ahaa wax la ridi iyo wax la cayrsado. Dadka waxaa halkan dhigi weeye xalna wuu ku iman waayey. Waxaa weeye caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha warniyahow, muxuu ahaa waxba kaama jiraan meesha la yidhaahdo Dubay iyo dad iyo Cali iyo Faarax iyo Cumar iyo waxba kama keeni kartidi. Warriyow cadaadadaas laguu doortay xal ma ka keeni kartaa? Cadaadaan la ysku haystaa madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaankii, ku-xigeenadiisii baa kugu dhegan. War dadkaaga la xaalo, dadkaaga la eshi. Ayagana waxaan dhihi lahaa war idinkuna madaxweynihiina jafaalidda ka daayo, ceeb baad keenteen, waan rignay iyo waan qabannay iyo meel baan fadhiisanay unbaa ku haysaane, shan biloodba ma dhammaysanine, sididdiinu dhowa maxay tahay? Waxaan ku baaqayaa in dib laysu fiiriyo, dibna laysugu noqdo, dadka lala heshiiyo, la wada heshiiyo, madaxweynuhu hirigta uu ka baxo, kuwa kaloo ku kacsan ay daayaan, dowladdu haddii faragelinta laga cabaadayo ay jirta ay u kaadiso, maslaxa ay dadka ka dhex dhaliso, ayadu ay waftiyadeeda iyo dadka ay diraysa ay noqdaan dad macno leh. Intaasaan ugu baaqi lahaa. Waxaan ku dari lahaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, runtii inaan ka hadlaan rabay maalmahan dib fara badan oo jibooyinka ka jira iyo wax fara badan oo maaragtay aada ugu cadaadinayo, laakiin maslaxa iyo baaq nabadeed ma geli kara dagaal iyo barnaamij laguma dari karo iyo eedayn. Waxaan leeyahay waan u mahadcelinayaa, waxaanan ugu mahadcelinayaa sidii macaanayde uu hadlay iyo gogoshii uu dhigay, aad baanan gogoshaa usoo dhoweynayaa. waxaanan ugu baaqayaa nimankan muxuu ahaa dowlad maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyadaba inay baaqaa soo dhaweeyaan, inay ajiibaan, inayna kamira dhaliyaan oo waxaan ay ku raran yihiin oo ay leeyihiin meel heblaan u boodnay iyo meel heblaan qabannay waa wax iska mucjiso. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ninka waxaa weeye gaalkacyo daminle oo raba Dubay inuu u gurmado, ninka waa muxuu ahaa waa madaxweynihii cadaada, ninka cadaada damin leh
oo xamar goynayo oo raba inuu dhiso dubay dhiso raba weeye waxyaabaha mucjisada ahay ka mid tahay. Marka waxaan gabagabadii dhihi lahaa anoo baaq u dirahaya, war walaalayaalow ilaahay ka cabsada, war ummadda ka xishooda, war wax isku fala. Maanta waa adduun berrina waa aakharo. Soomaalidu waxay jiraa waari maysida war ka haro. War ummaddiinnii baa dhibaataysan abaar iyo colaad iyo maamul xumo iyo talaxuma haysata. War haddaad wax qabanaysaan maad cadaada dejisi, war haddaad wax qabanaysaan maad gaalkacyo nabadaysaan, war haddaad wax qabanaysaan bay dhabadan la ysku haysto oo ummaddii jeelka lagu xabisay oo lama jiri kara laleeyahay maxa loo keeno. War ummaddu inay dib isugu noqotaa la rabaa, shacabkuna inay baraarugaan oo dadka noocaas u dhaqmahaya aynan soo dooranin oo isdhaafiyaan oo igilgishaan baa loo baahan yahay. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa oo iyagana aan u mahadcelinayaa guurkida gobolka Bari oo runtii si qiimo badan u hadlay, diidayna dekedii waxa lagu samaynayo, iyo nimanka Imaaraadka oo runtii cadowga Soomaaliya lambar one ah oon isleeyahay Itoobiya way ka horreeyaan baan aaminsanahay. Imaaraadka waa niman aada u liitoo dhib badan weeye, Imaaraadku aada u dhib badan weeye. Marka nimankaas reer Bari oo odayaashaana waan u mahadcelinayaa, aada bayna u sharfan yihiin, halkiina ka sii wadaan leeyahay. Gobollada kale oo Buurlaana inay ku darmadaan baan rajaynayaa, in layska kiciyo waxa dulliga oo laga dilgishaan rajaynaynaa. Ummaddana waxaan u sheegayaa oon rabaa inaan dareensiiyo, war meeshaan ciidan la'aan nama hayso, oo dhaqaale la'aan nama hayso, oo dal la'aan nama hayso, hoggaan la'aan baana haysa. Waad ogsoontihiin dalkan markii lasoo doortay muxuu ahaa madaxweyne Cabdiqaadir Salaad Xasan, waa ogtihiin meeshuu fadhiistay madaxdaydii xataa uu tegi waayey sifadiisii bay ahayd wixii loo soo doortay oo meeshii joogtay. Cabdillaahi Yuusuf baa ku xigay taariikhdii meesha timid, waad ogeydeen iyo dhibkii dhacay iyo Itoobiyaankii yimid oo caasimadii Soomaaliya iyo madaxtooyadii soo fariistay, waad ogeydeen. Inkastooba maanta kursigan lagu fadhiya kii asaga laga dhaxlay uu yahay, oo Soomaalida macno xumadeed iyo dulinimadeeda ay arrintaasi ku tusayso, waxaa kuugu xigay ninka la yidhaahdo Sayid Shariif Sheekh Axmed. Wixii meesha ka dhacay xaalku sii ahaa waan ogsoonahay, Xasan baa ku xigay, waan ognahay oo loo hanweynaa iyo wixii ka dambeeyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku yidhi oo wixii sidii loogu dabaaldegay iyo hankii laga qabay iyo meeshuu fariistay oo ku dhacay aad ogsoontihiin. War ummaddu waxay u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay, war hal lays abaabulo, hal la kaco, war dadka hoggaanka fiican aan ahayn hal layska celiyo. War ummaddu maaha dulli maaha, ummaddu waa dad nool, aan kacno oo aan hoggaan fiican raadsanno. Hoggaan fiican baa loo baahan yahay. Dadkaani dad mas-uuliyadda qaadi kara maaha, nin aan waxba qaadi karin baa iska soo fariisanaya. Dad naftoodii ka baqahaya oo dalkoodii ka baqahaya oo diintoodii ka baqaya oo shaqsiyadooda aan aaminsanayn oo Itoobiya aaminsan baa raba inay ummadda xukumaano oo u dhowaan iyo Itoobiya ka raba muxuu ahaayey Itoobiya inay u dhowaadaan oo sharaf ka helaan. War qof Itoobiya sharaf ka raba oo Soomaali ka cararay ummaddan ma xukumi karo? Wallaahi buusan xukumi karin. Nin Soomaaliya oo muwaadina oo Ilaahay ku kalsoon oo asaguna isku kalsoon oo macno leh waa ummaddan xukumi kara. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa shacabka Soomaaliyeed, Ilaahayna ha tala saarteen, summa iyaguna ha is-aamineen, gacmaha ha is-qabsadeen, wixii dhacay ha iloobeen, midnimadoodii iyo walaalnimadoodii ha soo ceshadeen, ha raadiyeen hoggaan macno leh oo gaarsiin kara meeshay u baahan yihiin, buundooyinka, webiyaasha, buuraha, saxarka ka gudbin kara, ha raadsadeen oo midnimadii iyo karaamadii sharafkii ummadda soo celin kara. Yaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.